assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu kula wacno wanaagsan saaxiibayaal waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii kood iyo kaftan aad toddobaadkii uu mar kaga barateen inaad ka daawataan warbaahinta city xarunteeda dhexe ee degmada jawaar barnaamijka alaa waxaad kaga barateen anigoo sigriyo cusmaan cabdiseeke soomaali inuu idin la socosiiyo barnaamijkeena qodobka maanta oo xiisadiisa lahaa iyo sidoo kale hee su-aasha idaba ka sii darneed su-aalaha sida caadada ahee tirar jawaar ayaan u bandhignaa su-aal iyo sidoo kale qodob fikirkooda aan ku ogaano qodobka maanta wuxuu ahaa haddaba adiga oo ah soo guursatay maadaama barnaamijkan inta badan ay raggii nagala qayb qaataan waxaad soo guursatay gabar horey garoob u ahayd ama carmal u ahayd markii aad soo guursatay gabadhii habeen habeenida ka mid a adoo fadhiya gurigaada oo soor hee soor barito baarka ka tumaayo nin guriga soo galno asalaamu calaykum wacalaykum asalaam hay waxaad tiraha saaxiib soo dhawow soorka soo dhawow soorku soo dhawow dhehaysi naagtia soo bood ninkaan soor ma cuno anaa aqaano dabeecadiisaan ogaay baastu cunaa ee lacag baasta aan ku gado keen maxaad samayn laheed haddaba dhegaystayaasha aan la kulannay siyaabooyin kala duwan ee ugu falceliyeen ama oraha kala duwan ay ka dhiibteen si qurux badanna waa ay noogu falceliyeen dadka qaar oo dhaheen raashinka wax ma isku darsada camalno waa jiraan su-aasha maanta waxay ahayd waxaa sheegtaan laba xubnood oo jirkaaga ka mid ah oo haddii ay labadaas xubnood ay dhexmoodaan ay xubnahaaga intiisa kale ay wada dhexmoonayaan haddii labadaas xubnood ay kuleel la kuleelayo ama ay wax lagu kuleel la kuleelsiiyo ay xubnaha intiisa kale kuleel noqonaya ee dhaxanta daynayso iyo waxaa kale jiro xuban jirkaaga ka mid ah hadday jirkaaga ay haasi ka waabiyo xubnahaaga jirkiisa intiisa kalena haddii xubintaas laga khanjiruufto ee kawaabyada daynayso haddaba bulshada jawaar sidee bay ugu falceliyeen daawasho wacan marka hore soo dhawo magacaad aad ku bilaabay magaga anoo ku bilaabaya marka hore nuur cismaan okay oo ku nool shabeella dhexe waa mahadsantahay nuur waa mar in badan barnaamijka waa nagala qayb qaadatay waa koodii kabtan sideed u aragtaa maanta mar kale inaad barnaamijkii nagala qayb qaadato barnaamijka micnaha waa midda aaladda adduunyada ay ku taagan yahay maaragtay waa soo dhaweynaya barnaamijka waxaan leeyahay welcome hadduu yahay micnaha barnaamijkii la yaqiina barnaamijka sida caadaa su-aal isku weydiin jirnay su-aasha taa ku weydiinan ka horna kaftarna aa jiray kaftanka maanta wuxuu noqonayaa adiga waxaad guursatay ama aad soo guursatay gabar horey garab usoo ahayd markii aad soo guursatay aad guriga keentay kadib haween habeenada ka mid a adoo casho u fadhiyo oo soor cunaayo ayaa nin oo isla markaas naagta soo furay uu gurigaga yimid marka waxaad tirahda saaxiib soo dhawow soorta dhinacaada ka soo fadhiiso islaanta aad qabtaa waxay ku tiri ninkaan soor ma cunee baastu cunaa keen beesa aan u soo adeegay marka maxaad samayn lahayd markaas micnaha sidii markaa ay ku habboon tahay ayada oo macnaha ay ku dhawaaqdeen waa in loo yeelaa micnaha ilan waa jecel hore waa micnaha ilan maxaa iga bilowday naagta ninka hor marka hore asaa soo fure ilan macalinkeedii ay yimaada u micnaha ilan mar hadduu macalinkii yimaada ardayda micnaha waa maaragta inay wax dhegaysataa waa ku qasban tahay ilan micnaha adna hor marka ay kuu tahay micnaha in aad dhegaysato waxay ayada ku leedahay waa loo suubin lahaa micnaha marka baastada lacagtaa dhiiweed baastadaa u samayn lahaa si fiican xataa anaa dooni lahaa xataa iyada xataa maana u diri lahayn si sheekaystaan dhihi lahaa baastadan anaa doonaya waa mahadsan tahay su-aashan ugu doonaa su-aasha waxay noqon doontaa waxaad sheegtaa laba xubnood oo jirkaaga ka mid ah oo haddii xubin ka mid ah ay dhexmooto xubnaha jirkaaga oo dhan ay wada dhexmoonayaan iyo haddii xubnahaasi xubin ka mid ah ama labada xubinba la kuleeliyo xubnaha jirka intiisa kalena ee kuleel noqonayso iyo sidoo kale waxaa shii sheegtaa ayadana ee ku jirta haddii jirkaaga xubin ka mid ah oo kabaabay haaso jirkaaga oo dhan xubintaasi jirkaaga ka mid ah haddii la qanjaruufto oo kabaabyada jirkaaga dhan ay ka wada baxayso su-aal muhiima waa ma aragta jirka micnaha ku muhiimaddii maaragta ee jirka aan ka hadlayna soo maa oo macnaha jirkaaga oo macnaha isagoo dhan jirkaagaoo dhan waxaa jirta laba xubnood oo jirkaaga ka mid ah xubnaha jirkaaga labadaasi xubnood hadday dhexmoodaan jirkaagao idilaa wada dhexmoonaya haddii labadaas xubnood la kuleeliyo jirkaaga o dhanaa kulaalana iyo xubin kale waxaa jirta iyadana jirkaaga ka mid ah oo hadday kawaabyo ku hayso xubintaas haddii la qanjiruufto kawaabyada dhan ay ku daynaysa saax waa su-aal muhiim ah labada xubnooda ugu horeeyo waxaan dhihi lahaa micnaha marka hore inuu yahay maaragta sida lugahii oo kale ilaa lugaha waa ku soconaa
qofka hadoo marba lagu oosan lahayn macnaha kulal iyo asaga waa kala macruud waa kala fog yihiin inoo dhaxmood waa muhiim laakiin qofka hadoo mar saqaal oo suubinaa macnaha oo kulaana macnaha taasaan dhihi lahaa qaybtaas inay lugaha tahaa macnaha qofka bini aadanka wax dhaqaajiyo waa lugaha qaybta kale qaybta kale markaan usii gudbo oo maxay ahayd aydana qaybta kale jirkaaga oo kabaabyo wada hayso oo meel haddii laga taabto kabaabyada ay ka baxeedo oo la qanjaruufto taasa waa xer fikri aan u baahanaa macnaha dib inuu ugu noqdo macnaha jirkaaga wada kabaabyeysan marka meel ka mid a macnaha oo waxaa ka mid a sida afkoo kale afkoo kale inaad ka qaadata macnaha wax ka qaadataa macnaha ama medicine daawo ha noqoto ama shay la cabo macnaha shaaxa oo kale ha noqdo saasaan isleeyahay macnaha waa mahadsantaha jawaabta saxda maadalin adaa mudan marka hore soo dhow barnaamijka waa koodii kaftan adoo magacaada ku bilaabaya magacayga waa cabdinuur macalin xasan abrono jeele difo gadaani maxamuud culus haye barnaamijka waa koodii kaftan sideed u aragtaa in nagala qayb qaadato wallaahi barnaamijka wallaahi si macnaha annaga hadda oon dhaqanka meeshaan ku joogno yacnaha dad oo macnaha faryaamaq nahay ood dhooqadan dhexdeeda iskiiga joogo waxaan iskiiga baanaa lahayn yacnaha burus iyo minshaare iyo wax walba aan u baahnaa lahayn barnaamijka su-aal la isku weydiiyaa su-aasha intaan ku weydiinin ka horna kula kaftami doonaa haye qodob kaftanku wuxuu yahay waxaad soo guursatay qof garoob ah hore garoob ay ahayd waa soo guursatay guriga kaasatay habeen habeenarada ka mid a adoo gurigii joogo oo soor cunaya ayaa waxaa ku yimid nin oo marka naagta hore u soo furay soorta markaa cunays waxaad tidhi soo dhowow saaxib soorta ku soo dhowow markaas kadib islaantii aad qabtay wuxuu ku tidhi maya ninkaan soor ma cuno anaa wuxuu cunaa baaste lacag keen aan usoo adeegay maxaa samay lahayd yacnaha islaanta haddii buu tidhi micnaha waxaan aniga aan samayn lahay ninka baasto ma cuni sooraa taa lama dhinoas adaa soor cunaysay ana soor ma cunoobi naagta wuxuu ku tiri ninkaan soo dhawaa baa tiri soorta ku soo dhawaow naagta wuxuu ku tiri ninkaan soor ma cuno baasto cunaa beyse keen cabdiyo anaa ku soo adeega marka yacnaa ninkaas aniga baasta maba jeclaba soorlan jeclaa soor tegina saddex koonba soor xaniga oo la kariyaan jeclayaane naagtii wuxuu ku tiri ninkaan soor ma cuno baasta cunaa ee lacag keen baasta ugu soo gada lacagtii wax lagu soo gada adii aan ahay ninka warane kolley naagti waa naagtaada adaysa markaas maxaa dhigata waa hayay ima hayay ninkana hore naagta usoo fure isla markaas yacnaa anna waxaan isku difaaci lahaa isku difaaci lahaa macnaha nuskiilado oo brise iyo nuskiilado yacnaa oo labadoo goobo malaay e anuna u habeyn lahaa meesha waa mahadsan tahay su-aashana gudbi doonaa su-aasha waxay noqon doontaa waxaad sheegtaa laba xubnood oo jirkaaga ka mid ah labadaas xubnood jirkaaga ka mid ah hadday dhaxan qabato jirkaaga oo dhan wuu wada dhaxamoonayaa haddee labadaas xubnood kuleel ee kulaadaanna jirku wuu wada kulaanayaa iyo sidoo kale xuban ka mid ah jirkaaga oo ahaa haddii kabaabyahaas jirkaaga oo dhan haddii xubintaas la qanjiruufto oo kabaabyadana ay ka wada baxayso macnaha waxaad ka mid ah ma oo jirka xididaha ma oo jirkaaga xididaha kuley laba xubnood waa labadaas xubnood jirkaagay ka mid yihiin labadood haddee dhaxan qabad jirkaaga oo dhan dhaxanaa qabanayso saxwa haddee labadood kulel laga dhigay jirkaaga wuu kulaanaa iyo meel waxaa jirto jirkaaga ka mid ah haddee jirkaaga oo kabaabya hayso meesha laga qanjiruufto kabaabyadana ay kaa baxayso daba sheeg meeshaas di lagaa qanjaruufto kabaabida dhan ay kaa baxayso xididaha le waa wax kaleenta ma aha xididaha waa miya haye tan kalena tan kaleenta macnaha waxa waaye xayaadada waa idana ya xayaadada waa xayaadada waa mahadsan tahay jawaabta saxda maa leeli jawaabta macnaha sax waad leedahay maya midda saxda ma aad halelina ku dhaa waa mahadsan tahay aye qeybihii dhexe barnaamijka kootii kaftan ayaad kala socotaan halkaad lagala socotaan waa warbaahinta city magaalada jawaar ayaana idinkaga imaanaya barnaamijkeena sodo marka hore magacaada adoo ku bilaabaya aniga waxaa la yidhaha maxamed cabdul cumar maxamed cabdul cumar ku soo dhawo barnaamijka waa koodii kaftan sideed u aragtaa inaad nagala qayb qaadato si fiican haye su-aal la isku weydaa su-aasha intaa ku weydiinin karo kula kaftami doonaa habeen habeenada ka mid ah waxaad soo guursatay gabar hore garoob u ahayd waa soo guursatay gurigaa keesatay habeen habeenada ka mid ah adigoo casha cunaayo oo soor cunaayo ninkii naagta hore usoo furay gurigii uu soo galay markaasaa tiri saaxib soo dhawow soora cunooyaa islaantaada wuxuu ku tiri ninkan soor ma cuna anaa og baasta cunaa ee lacag keen aan baastada ugu soo goodo maxaa samay lahayd wallahi soorta hadday uula cuneyn baastadan ma u diri lahayn
ها ما حدا عيب اه هناك تادي او كثيري نيكا نباستو عنا هي مركا نيكا نيكا يورو صفروا نيكا مرتي موهو ناك تو يورو صفروا هرمو صفري باستا بريس صور نمعون مو صور نمعون باستا صعونا العقد كيني قتري أنا صور تسا ديس إلي عليني ماشا مقل باعني ماني يسو نم بسويا دي يا سويا ليها وما سنتا سؤاش نقود دونا سؤاش بحي نقود دونا واحد شكتا واحد جرا لابي حبنوت أو جيركا كميتا لابدا صحبنوت هدي دحن قبطو جيركا قوردنا وانا دحمونا هدي لابدا سي لكولالي جيركا نقولالي نقنا إيو واحد جرتو حبن جيركا كميتا أو هدي لقن جروفتو جيركا dan kawabeeda ay ku wada bixiso waa haday kawab yahayso wallahi labada xibnood lamada xibnood oo jirka adeel qanjiruufto labada xibnood waa markay jirkaaga dhan dhaxan aad ay ku hayso labada xibnood aad ay dhaxan qabato jirkaaga dhana dhaxan wada qabaneeso ha ana marka macnaa dhaxantaas macnaa maxaan ka dhigi karaa marka dhaxan ta caadiga ah dadka qabato oo qabato miya labada xubnood sheek marka oo adey jirkaaga labadooda dad dhaxan qabo jirkaaga dhan dhaxna wada qabaneysa adey kulan laga dhigin jirkaaga wada kulaana wadna iyo barka meeta ya wadna iyo barka ayi ah ee mid kale ne oo hadii ay kawaab jirkaaga ay wada hayso meesha laga qan jiruufto ay kawaabida ku deynayso taas ma sheeki ma santa jab saad ma dhalin hada ma santa ayi hada ma santa ma santa adoo magacaadada ku bilaabay Faisal Abukar barnaamijka waa koodi kaftan sidada waragta inaad naga qayb qaadato mar kale barnaamijkan si fiican mar walba inaad la qayb qaato wax loo baahan yahay waa macnaa ayi wa ma santa hay barnaamijkan hore gudgal doona su'aal isku weydiiyo su'aashta ku weydiin kor qodob kaftan jiraan kula kaftamo qof aad adiga aad soo guursatay marka inta soo guursina kor garoobay ahayd qofta markii aad soo guursatay habeenada kamid aad oo guriga joogo oo soo cunaya ayaa waxa guriga yimaaday ninkii hor soo furanaagtay kadib waxa tiri saaxib soo dhow soor ku soo dhowaa tiri soortan soo fadhiiso islaantiya soo booday waxay ku tiri ninkan soor ma cunaa ee baasto cunaa baasta keen baasta aanu soo sameeyay maxaa sameey leed waa dhiibi leed baasada waa dhiibi leed si fiican waa qoftii hor waa anuu marti ii yahay ninkaas sidaas marti kugu yahay maadaama uu hore naagtu u soo qabay jiray dabiicadiisana iyada ka taqaano waa maasantahay waa maasantahay su'aashan ugu doonaa su'aasha waxay noqotaa waxaa sheegtaa laba xubnood oo jirkaaga ka mid ah oo haday dhaxan qabato labada xubnood jirkaaga intiisa kale ay dhaxan wada qabaneyso hadii labada xubnood ay kuleel ama la kuleeleeyo ay kuleel noqdaan xubnahaada kale oo wada kuleel noqonaya oo dhaxanti ay deyneyso iyo waxaa sheegtaa xubin ka mid ah jirkaaga oo haday jirkaaga ay kawaab yahay xubintaas hadii laga qanjiruufto jirkaaga oo dhan ay kawaabida ka wada bixiso hadaba sheeg yaa ma isku dayay wax aan aqoonin wa maasanta maalin wanaagsan aan ku leeyahay wacan marka hore soo dhow magacaadaada ku bilaabay magacii waa xasan xuseen sane sidaad u aragtaa maanta inaad naga qayb qaadato barnaamij koodi kaftan si fiican wallahi waa ku faraxsanahay haye barnaamijkeena ayaan hore u gudagaleenaa barnaamijka intaan hore ugu gudagalay hore kaftan aan jiro waa kula kaftami doonaa haween habeenada kamid ah waxaa soo guursatay naag ii sheeg waxaa ahayd garab ahayd kadib naagta aad soo guursatay habeenada kamid ah aad oo guriga joogtid oo soor cunaysid waxaa guriga kugu yimid naagta ninkii hore u soo furay markuu yimid oo guriga soo galay islaanta isla markii waxay ku tiri adiga waxaa tiri saaxib soo fadhiiso soorta ku soo dhowow islaanta waxay ku tiri maya ninkan anaa dabeecadii iska aqaano soor ma cuno maxaa samay leed baastu cunyahay baasikan baas uu soo gada su-aal qofka horta ma qof aanan soo keensaday miya mase qof iida ay keensan dawa qofka aduu ku yimid isla markaas naagtuuna soo farlaag adi ma ka wada haysa ninka aniga u yimaaday anina ma soo gelin guri sooma guriga ma soo gelin wuu soo galahay ii waran saaxiib uu ku dhahay soo fadhiis soora cunayaa tiri wuxuu ku dhahay naagta waxay ku tiri ninkaan soor ma cuno ee baastu cunyaha baasakan aan baasta ugu soo sameeya baasta saa soo gata maana maxaa korkiisa saarmagaguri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 gu
hadii dhaxmooto jirkaaga idin wada dhaxmoonaya hadii labadaas la kuleeliyo jirkaaga intiisa kala dhacanta way daynaysaa oo kuleel noqonaa iyo
xubin kamid ah jirkaada oo hadii jirkaada ay kawaabihaas xubintaas la qanjiroofto kawaabida dhan ay ku daynayso hadaba sheeg xubnahaas fa madaxan miya ya madaxan miya haye haye madax waa madaxa ayey madaxa oo dhaxan ay ku qabato haddii madax iska xirto dhaxantaas way ku daysay fuu maays laakiin hadii madaxada uu ku oo sidada uu ku yahay dhaxanta way ku imaadaysaa waana qasbin haye mid kale mid kale laakiin maay haye mid kale een dhax een ida tarjufada hadii la qabto ha marka gabadha aad soo guursay hore garoob ee dhabi haweenay kamid ah adigu xaafadada joogo oo casheenaayo oo soor cunaayo nin xaafadda soo yimid oo casheenaayo dad oo soor cunaayo maxaas waa casheenay sooran cunaysay maay casheenay dad nina yimid nin marka uu yimid waxa tiri saaxib soortan ku soo dhawo islaanti aad soo guursay taa soo bood wuxuu ku tiri maay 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 ninkan soor ma cuno baas soo cunaa ee beesakeen aan u soo adeegay okay saaxiibtinimaa in hore uu soo furay saaxiibtinimaa ka dhaxeeyay markaasno waa uu soo furiibo soo furno ee macnaha in liga khalaf ficnaaya macquul ano maxa markaas waxa lagu dhahaba adiga ee ninkan ma cuno ee soor baasto cunaa keen baasadii baasada okay hadis aniga shaqo ficnaa waa la leeyahay soor ma cuno hadii ka shaqo ficnaa in soorto cunaa waa la raacday adiga maxa sameeyleed markaa baasada baasada ma dibileed mise soorta soo cunaa dhileed ma soorta soo cunaa ba soorta hata usma gram aw asiga ugu darsada ma muqta ma ehen laakiin ada uu yiri in xaaskaaga wuxuu ku tirnika macnaha nidaamka oo wadanka ka jira ah marka qofka uu ku yimaad soo cun laakiin soo cun malaha ninkaas daank in loo duulisle wax kale malaha soorta malaha miya malaha macna ma loo darin ba gram oo anaga soo talagalna ma seelo sinaas laakiin baasada oo usmaaleeda umalaya maay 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 sawa anuu mucruuy baa usmaan sidaan ninkan kaftan askeena kowra oo maay sunta ah bajra waxaan su'aashan gudubil doonaa su'aasha waxa sheegtaa laba xubnood oo jirkaaga kamid ah labadaas xubnood haday dhaxan qabato jirkaaga intiis kale dhaxna qabaleeso hadii kulan laga dhigan way kulanayaan labadaas xubnood iyo xubin waxa jirta oo jirkaaga kamid ah jirkaaga haday kabaab iyo qabato xubintaas haday laga qanjiroofto kabaabida dhan way ku deynay sax ha okay to usha waa maleena ya to ush waa maleena raaxa day u qabtaa hadii ush kuleel ay hesho macnaha macquul ina adigana okay aan noqotid laakiin hadii ay weesid waa iska bulo irta ku ootil dhijir amal leeyo tankale okay tankale maxaa ku soo dartay xubin jirkaaga kamid ah hadii jirkaaga dhaxan hayso xubintaas hadii laga qanjiroofto taas waa baxd iska dhaaf hadii laga qanjiroofto kabaabiyadan way ku deynay waa deynaysaa soomaa waa isla iidi leh haddana macnaha soo oo dakhar gamiro hadii la taabto mase dansiir camal hadda dhac la siiyo macnaha macsalaama ku leeno salaan istaaga jawaab saas aa bixinay waxaa jawaab maasanta jawaab saxda maanta leeyahay wallah wallah wili miya wili baa okay aad waxaan ka rabaa marka waxa weydiis moogtahay naag adiga furtay aba soo cunaysaa taadeeyo galcal lagu yimaada ay tir moogtahay gabagabadii barnaamijkeena ayaa soo gaarnay in badan ayaa soo daawateen saaxiibada maanta nasiib ku yeeshay inay barnaamijkii nal qayb qaataan aad ay u maasayeen sidoo kale aad u maasanteen saaxiibyaashan daawanayay kuwa dhageysanayo barnaamijka su'aasha jawaabteeda hadii aan idin soo gudbiyo waxay tahay su'aasha koowaad ayaan ka jawaabi doonaa su'aasha koowaad waxay tahay waa madaxa iyo dhigaha madaxa iyo dhigaha labadaasi meel hadday dhaxan ku hayso oo aad madaxan mar iska saarto dhegahana aad iska daboosho inta kale maasha allah dhaxanta way ku deynaysaa waa kulaal ayaad helaysaa labadaas xubnood marka hadday dhaxmoodaan jirkii intiisa kalena waa ay labada dhaxmoodanayaan su-aasha xigta todobaadkii xigta ayaan dib u dhigin doonaa hadduu rabbi ilaali ka noqdo barnaamijkan oosika soomaaliya dal socosiina qodobku waxaa soo saaray mahad arkay su-aashana shaashaah ayaa soo diyaariyey ninka farsamada waa cumar guux kaamirada waa arkay intaan ku kulmi doonno barnaamijkan kiis xiga waa bahdii city oo idin leh sida ayo nabadgelyo